si wanaagsan daawadayaal meel kasta oo naga daawanaysaan ku soo dhawaada waa barnaamijkii bandhigga oo aynu ku falanqaynaynay hadba siyaasadaha waxa ku soo kordhay ama xaaladda guud ee dalka Soomaaliya hadii ay tahay dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada daawadayaal barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqayno hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee ku soo kordhay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya sida aad la socotaan dhawaan dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay u gudbisay baarlamaanka miisaaniyad miisaaniyadaasi inta badan shacabka iyo xildhibaanada baarlamaanku waxay u arkayeen arrin wanaagsan inkastoo ay jireen qaar ka mid ah xildhibaanada iyo qaar kale oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada sida hoggaamiyaha maamulka Hirshabeelle oo si cad u sheegay in dowladdu cadaalad darro isaga ay ku samaysay haddaba arrimahaas ayaan jecelnahay bal inaynu wax badan shacabka uga soo gudbino barnaamijka waxaa iigu marti ah oo igala qayb galaya isagoo jooga magaalada Muqdisho wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Maxamuud Xayir Ibraahim anigoo nagaraaya barnaamijka idinla socodsiinaya waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga waa tahay daawadayaal barnaamijkeena ayaan guda geli doonaa sidii aan hore idinkugu sheegay gabi ahaan barnaamijkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa miisaaniyadda dowladda ay u gudbisay baarlamaanka waxaana marti igu ah barnaamijka Maxamuud Xayir Ibraahim oo ah wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya isla markaana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane wasiir maalin wanaagsan waa tahay mudane wasiir waxaad iga warantaa oo aad faahfaahin guud naga siisaa marka hore sharaxaad guud naga sii miisaaniyadda aad baarlamaanka u gudbiseen ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba waxaan geynay miisaaniyaddii kunqashadeedii 2017 miisaaniyaddaasoo ka kooban 246 milyan oo isugu jirta dakhliga gudaha iyo mashaariic iyo kaalmo dibadda ka timaada waxaa hadda geynay waa kunqashadii miisaaniyadda oo sida sharcigu uu qabo 6 bilood marka laga joogo sanadka ay tahay in dib loogu laabto si loo qiimeeyo kororka ama isdhinka ku yimaada miisaaniyadda maadaama ay tahay miisaaniyadaha la gudbiyo ama dowladaha loo gudbiyay ay yihiin odoros miisaaniyadeed ama filasho miisaaniyadeed waxaad la socotaan dowladda Soomaaliyeed oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyo iyo xukuumadda Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Cali Khayre hogaaminayo in sanadka bilowgiisii uu dalku doorasho ku jiray laguna doortay madaxweynaha iyo prime ministerka oo dib ka magacaabay taasoo keentay in waqtigii loogu talagalay miisaaniyadda oo ahayd 30 bisha December sanadkii lasoo dhaafay 2016 in ballanku ansixiyo hase yeeshee doorashadii uu dalka ku jiray ay timiin uu dib u dhac ku yimaado miisaaniyadda baarlamaanku fadhiyay wuxuu ansixiyay 3 bilood oo ugu horeysay miisaaniyadda 2017 wuxuuna haddana dib ugu laabtay inuu ansixiyo 3 bilood oo kale oo miisaaniyaddii sanadka ahayd hadda waxaan ugeynay waxay ahayd ku noqoshadii miisaaniyadda runtii sharaxaad ballaaran ayaan ka bixinay miisaaniyadda iyo halka aan ka filayno dakhliguu naga soo galo iyo sida ay isugu jaango-an tahay waa miisaaniyad laga run sheegay waxaa jira dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda Soomaaliyeed ba heshiisyo ay gashay oo ay la gashay hay-adda adduunka lacagta iyo baanka adduunkaba oo ka ifaya in shuruudo la doonayo in deymaha looga afiyo Soomaaliya inay tahay in miisaaniyaddeenu ay ahaato miisaaniyad isku jaango-an laga run sheegay oo run sheegiddu ay tahay waxaa dhabtaa dakhliga ahay gudaha kasoo xorooda in lagu muujiyo waa tahay mudane wasiir Xayir arrin kale oo muhiima ayaa jirta sida miisaaniyadda ku qornayd baarlamaanka loo gudbiyey isla markaana warbaahinta qaybo kale oo ka mid a iyana ay heshay oo la daabacay
وحكو قرنا إن بونتلان أيهلا يسو أفر مليان لعكة بدن جوبلان أيهلا يسو لبن مليان لعكة بدن كوفر قلبات إيو قلمدوك أيهلا يان هل مليان لعكة بدن هلكا هيرشبة لعك هل مليان كير أيهلا يان إيو قبل كبنادر تاس واحد عضي إن قار كم دا حل دبانة دا أي سيابك لدوان أفصيران أو مركا يسكو ديان إنه بل شعب كي خلخل قليان قاركو تويتر كا إيو فيسبوك قاعي وربحنا كسو قريين إليهين النظو حل دبانا عرينتا عدالة دروي ما أقبالينو وحا سيو كريتشري مدحبا ما ملقو بلدي دا وحا هاللي مدحوينا هير شبالي أصبلي أو إسنا شاقين عدالة درهل قسمي حدبا دريانكا شعبكا عرينتا كوو جهان يدو قار كم إذا وراركا قاربكا للدوان اللوردقا يو محاد كوقان عينيسا شعبكا وغالي لهاي عرينكا سيدا بي داتكو أفهمين انتا قلتكا واركتا لكن دولدو وغامي وزارة خيري يدونا سيدا بي أولاكي دي محاد داتكا كوقان عينيسا وسير ومعمل قولة ديادو إسبير إهين حقا نمبركا وحالو سعوطان معمل قولة ديادو وكالا فعوي إهين معمل كبونت لانو حوجيرا سرالي تمنسرو هرشو يالي وقتي يود وقتي قواري يوجيرا مركا ما أعلانو أرنان قوان كدارني وأرن مشاريعا وكاتمي bangiga adduunka iyo dowladiska waxay ku saleeyeen baahida maamul goboleedyadaasi ka jira waxaan annaga oo aan codsanayo keliya in lagu muujiyo miisaaniyadda qaranka maadaama tahay lacag deeqa oo dibadda ka imanaysa ama mashaariic deeqa oo dibadda ka imanaysa bangiguna saas u gartay laakiin waxay awoodeen in maamul kasta ay halkooda ugu tagaan oo mashaariicdaasi awoodaan ay si gaar ayada u siiyaan marka mashaariicdan oo mashaariic ay isla qorsheeyeen maamul goboleedyada iyo bangiga adduunku anaguna aanu ka rabnay in counter systemka ama habkeena maaliyadeed ee dalka in uu lasoo siiyo wixii deeq oo dibadda ka imanaya marka runtii waxaan isleeyahay ummadda soomaalida uu sheegayaa in ay tahay arrin si khaldan loo fasiray ama si khaldan dadku ay u fahmeen anagu uma kala ahno dadka soomaaliyeed haddaan xuso maamulka heer shabeelle dowladda federaalka ah waxay awnaadka siisaa dakhliga gudaha mashaariicda loo diri halka maamul goboleedka puntland iyo jubbaland aanan ka caawinin dakhliga gudaha sababtoo ah waxa ay dardargeliyeen qaadida cashuurahooda waxay leeyihiin ilo dakhli marka taasa keentay in aan saddexda maamul goboleed galmudug iyo hirshabeelle iyo saadustiba in aan ka caawino ama aan ka kabno dakhliga nooga soo xaroro gudaha oo aan garan karno yani yaraanta uu yaryahay runtii oo la oran karo 137 million dakhli ooma noqon karto dal marka haddana saasoy tahay waxaa waajibtay in garab la siiyo maamul goboleedyada soo koraya laga caawino sidii ay amniga u sugan lahaayeen howlaha dowladda iyo maamulkooda ay u socotiin lahaayeen waa tahay wasiir waa mahadsan tahay arrinta kale aan rabo inaan bal wax kaa weydiiyo waxay tahay dadka waxay isweydiinayaan mashaariicdan
هذا ميزانية دا كتيرة ما أديك مركي تمادين أو دولة دا لبسي وهو قامي رئيس الوزراء خير ما وحلا بالأوليبا مثل مشاريع دا أي كوكا لبنيهين قرش كا مع ملغة سيدة موقتة ومشاريع أديك إديك الرئيسي العكتة سي كقر الميزانية دا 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 قاربا وحي وقاتين لقاتين العكاشة أو دولة دينو أي سينيسو مع ملغة ولديها سيدة أنا أي كوكا لرونانيسو marka halka mar dib inta ugu noqotid mashaariicdan iyo waqtiga ay bilowdeen iyo qarashkan xogaa dadka inaad u sharaxdo mashaariicdan waxay bilaabeen 2015 waxayna ka imaadeen bangiga adduunka waa mashaariic ku saleysan baahida iyo saaska maamul goboleedka iyo dowladda dhexda mashaariicdan dowladda dhexda laga caawinaa waxay isugu jiraan bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda bixinta lataliyaasha sare mashaariic noocaas weeyaan oo awood loogu yeelayo dowladnimadeena marka maadaama ay la socotaan in aynaan isku filnaansho weyn aynaan inaan gaarin oo hadanka kharash bixinteena ah dadaalka lagu jiro in kharashka dowladda ama dowladaha xubnaha ka ah inay isku filnaansho gaaraan marka horay u jirtay sanadkii 2015 ayaa mashaariicdan bilaabeen baarlamaanka waxaa loo geeyey waana hubaa xubno badan oo golaha shacabka ka mid inay arrintan horay u ansixiyeen ma ahan wax ra-iisul wasaare xasan cali khayre iyo xukuumadda iyada iyo wasaaradda maaliyadduba arrinaa hadda la kawsanay ma aha arrin hore usoo socda weeye go-aankana waxa iskale dadka laga caawina mashaariicdan bangiga adduunka ugu horreeyo waxayna ku salaysan tahay baahida maamul goboleedkaas waa tahay marka wax lacagoo kaasha oo aada maamul goboleedyada aada siinaysaan waxaa jira oo keliya koonfur galbeed iyo galmudug iyo hirshabeelle dowlad ahaan oo maaha marka puntland wax lacaga ma siinaysaan jubbaland-na wax lacaga ma siinaysaan saddexdaa maamul ayaad adinku budgetkiinii caadiga ahaa ee dakhliga idin soo galay aad siisaan labadaa maamul goboleed adinku waxba ma siisaan anagu dakhligaiyo gudaha waxba kama siino laakiin mashaariicda aan sheegay dhammaan maamul goboleedyada oo dhan ayaa mashaariicdaas la gaarsiiyey oo ay ugu jiddaa miisaaniyadda waxaa u reero keliya maamul goboleed hirshabeelle iyo south west iyo galmudug inaan ka kabno dakhligayga gudaha wasiir aad iyo aad baa umaadsantaa marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo rajo intee leegay aad dowlad ahaan ka qabtaan miisaaniyadda in baarlamaanku ansixiyaan goormeyse isleedahay baarlamaanku arrinta waa ka doodi doonaa oo cod waa loo qaadi doonaa baarlamaanku waxaan ka rajaynaynaa inay miisaaniyadda ansixiyaan sababtoo ah waa waajib dastuuri ah waa mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee baarlamaanku laga rabo inuu xukuumaddana kula xisaabtamo sidaasi lamidana waajibaadkiisa uu ka guto waxaan rajaynaynaa muddadan soo socota isbuucan sida uu guddoomaha baarlamaanku sheegay mud laba isbuuca inay guddigii baarlamaanka arrimaha maaliyadda iyo miisaaniyaddu ay baarlamaanka dib ugu soo celiyaan maadaama miisaaniyaddu ay martay akhrintii koowaad akhrinta labaadna iyagu ay soo gudbin doonaan baarlamaan weynuhuna waansixin doonaan marka rajo wanaagsan ayaan ka qabnaa xiriir wanaagsan ayaan leenahay guddiga maaliyadda aad baan nagu mahadcelinayaa waana wada fariisan doonaa haddii ilaahay ira waa tahay mudane wasiir arrinta miisaaniyadda bal haddayna intaa ku dhaafno xukuumaddan aada ka mid ka tahay ee aada tahay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare khayre waxaa la leeyahay wax badan bay ka qabatay shaqaalaha dowladda ama mushaaraadka shaqaalaha dowladda waxaa jiri jiray dowladihii hore dad dhowr meel mushaarooyin ka qaata kuwa wasaaradaha u qoran oo aan soo xaadirin marka arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa ma runbaa in aada arrimaha xalliseen
وحا لصعود كان لحد بلوغ الصور دعفي وحا بحنا مشهرات كي شغالها دولة إيو بنوين كي مسؤولين تا قران لغدا قولة إيو مشهرات كي عيدا مدا هون قلة دي عيدا مدا رنتي وحا نسلي هاي وحرصوات ونكسن وإفتين ونكسن المغضى وددا اللي سمعيي وحكومة دي سمعيسي وحا شغالها سيدا سلم دا واجبي إني قوتان واجبات خودة واجبي دلقو ديني وشقيا مكا ما هدي غفق حقي سيها لأي حقا كو واجبي نوائي لذا قوتو وحسوادا ديوهغين وناكسن وشغالها دولد ديوهغين وقو سمين إيو حبكي وشغالها هايين إيو هدي جران شغاله دولدين او ملكه شقيه مكا رنتي ويرتاي سببتو حقا روحيو مشاركه ايا وحي هاي حق الكتروني وعصرية مكا قوفا عن شغينين حقمي يلان ايو مكا وحا رنتي سؤالا ديوهابين قوة كبلاوي من وزارة المالية ده وزارة شغالي شغاله مكا نغلا شغينيش waxay wasir arinta dhaqaalaha dibadda ay ka soo gala sida aan la socono dawladdu ayaa lacag ka heshay dawladda ku taageeri jiray oo miisaaniyada lagu kabi jiray sida turkiga oo kale iyo dawladaha qaar arabta oo lacag bixin jiray sida nagu maqaalaha waayadii ugu dambeysay waxa la leeyahay dawladdiinu wax dhaqaalaha maysan ka helin dawladahaas oo turkiga ugu horeeyo arinta maxaa ka jira ما لا توجيه لعجيه مثل وحوا دي بدع وشراء ويمن دوران. كبك ميزانية ده يدا أن لكبو دي بدنا لكبو إذا وضعها صاحب كي وراها ما هي نكبا وحكوسة ليسي هاي سمبلة دولة تركيا هي كا ويني دولها نكبا هي حاجة ميزانية ده دولة سعودي يدنا سيدا سلم إذا سنة كورا هذه نوكبتي مركا بحاجة لوجرا وقتي كلاجورا مع داما نحن بنود هوري سنة كا كاب أبكيكو هذا أبو نوكا كوي نكا ميزانية دا وان رجيني نام أورن كرو كاب كي نا كاب جري هو استعري لكن وان رجيني نا مدتان دو إن دي مسؤولية عندنا وتركي waataay marka qaybii ugu dambeeyay ayaan mudane wasiir xayir marayna dhawaan waxa tagteen magaalada Kismaayo xukuumadda oo dhan ba halka ku shirtay golaha wasiirada waxa hoggaaminayay raisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayre sida TV-yada iyo meel walba ka muuqatay si wanaagsan baa la idin soo dhaweeyay adigu dareenkaaga shakhsiyan maxaa dareemaysay Kismaayo markii aad tagtay intii aad filaysay ma in ka badan baad kala kulantay soo dhaweyn ma waxaad is leedahay in ka yar baad la kulantay dareenkaagu siduu ahaa dareenka saaxiibada golaha wasiirada iyo prime minister kuba sidee ahaayeen markaa Kismaayo tagteen waxay ahayd fursad weyn wanaagsan waxay ahayd taariikh cusub oo dowladda dhexe Soomaaliyeed u bilaabatay dareenkayga gaarka ah markaan ka hadlo waxaan dareemay farxad waxaan dareemay dad Soomaaliyeed oo dowladnimo u baahan waxaan aad u mahadcelinayaa shacabka reer Kismaayo iyo reer Jubbaland iyo madaxweynahooda Maxamed Maxamed Islaam oo runtii si Soomaalinimo leh walaalnimo leh wanaagsan gobolnimo leh noo soo dhaweeyey waxaan ka dhaxlay inaan ogaano maamulkiisa habka u shaqeeyo waxaan isdhaafsanay wada shaqeyn iyo habka loo wada shaqeyn karo dowladda dhexe iyo dowladda xubinka dowladda federaalka ay wada shaqeyn karaan gaar ahaan Jubbaland waxaan dareemay saaxiibaday inay iguna ku faraxsanaayeen dadka shacabka ayaan ugu tagnay Jubbaland inay dareemeen in dowladda Soomaaliyeed ay indhahooda saaraan sababtoo ah waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya golaha xukuumaddu ay
ay tagaan meel ka baxsan ama ku shiraan meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynayaa inaysan noqon tii ugu horreysay. Waxaan rajaynayaa in golayaasha kale ee dowladdu ay tagaan, gaar ahaan guddiyada guddiga joogtada ah ee baarlamaanku, inay ku shiraan ama goboleyada inay dadka soo wareystaan, arkaan dadkeenu sida ay dowladnimada ugu baahan yihiin. Runtii waxaan barayaa in reer Jubbaland ay yihiin dad rabaa dowladnimada Soomaaliya, rabaa midnimada dalkeena, ooman oo ooman dowladnimo ooman. Waxaan rajaynayaa iftiinkan baxaya iyo saadaasha wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ka malaynayaan xukuumaddan iyo dowladdanba inay dhawaan rumowi doonto. Waa tahay mudane wasiir, inta aad joogteen Kismaayo, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka mudane Xasan Cali Khayre, waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ahayd in wasiiradiinnii iyo wasiiradii maamul goboleedyada uu idin yidhaahdo waa inaad gooni gooni isu aragtaan oo aad jirtaan. Runtii tallaabadaasi qaar ka mid ah wasiirada Jubbaland oo aan la hadalnay aad bay usoo dhaweeyeen. Adinkuse hadalka uu ra-iisul wasaaruhu idiin jeediyey maxaad ka faa'iideen baad isleedahay wadahadalkii idin dhex maray wasiir walba wasiirka arrimihiisu ay khuseeyaan ee Jubbaland markii ay si gooni gooniya iyo si guud baad isu aragteen? Waxay ahayd runtii fursad ayay ahayd in wasaaradaha ama hay-adaha ku aadan wasaaradaha dowladda dhexe aan gargaar u fadhiisano wadashaqeynta iyo habka loo wada shaqeyn karo la isweydaarsado. Waxay ahayd khibrad istaasi maadaama dowladda dhexeed dowlad dalka tahay. Runtii waxaan oran karaa fursad wanaagsan ayay ahayd, gaar ahaan marka aan wasaaraddana waa la kulanay wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland oo aan horay xiriirkaygana ugu wanaagsanaa gole aan leenahay golaha la yidhaahdo wasiirada maaliyadda ee dowladda dhexe iyo dowladaha amnaaka. Waxaan ka wada hadalnay sidii dakhliga dalka loo midayn lahaa, waxaan ka wada hadalnay sidii miisaaniyaddeenna loo hagaajin lahaa oo hal miisaaniyad dal uu yeelan lahaa. Waxaan ka hadalnay sidii tareefkeenu uu noqon lahaa tareefo guud oo dalka uleeyahay. Marka waxaa tusaale wanaagsan ayay u noqon kartaa inta wasaaradda maaliyaddu ay keliya ka faa'iiday iyo wasaaradda maaliyaddu Jubbaland, sidaasi la mid ah wasiirada kale iyo wasaaradaha kalen ay iskaashigaas iyo wadahadalkaas iyo sharwarankaasi ugu dhalanayaa horumar. Waa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamuud Xayir Ibraahim, isla markaana ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si toosa iigu waramayay qadka telefoonka isagoo jooga magaalada Muqdisho. Aad baad u mahadsan tahay mudane wasiir. Daawadayaal, barnaamijkeenii bandhigga guud ahaantii aynu ku falanqaynaynay waxyaabihii ugu dambeeyay xaaladda Soomaalida inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka, waxaa ii farsameynaya Cabdifataax Shirwac, anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.